waxaan magacaygu raxma abdi waxaan hayo halkan degan waxaan istalabay isma ciyaara deboyad mooyana qasabada ma soo dhacaan diina ma helo deboyaduna wax dhici karta inay markaad maanta la hadashay ani dirix ta kuma saadmo go'o gaariga baa gacmay gaariga baa waxaan ku ceelki baa biyo ka waayay biyada dadora biyan caafimaad baa qabinnaa cid soo sheegareen noodeen dawo lagu ridana waxa yihiin cid garanay baa lagu keenaya day waxaan ku cid ka eegay soo ka waxa eeday ka de dig bi ka sheegareenaysa ma jirto ilaahay baan aminaa oo iscabnaa tan ilaahay ma xukun baa jiraa aminaa waan iscabnaa oo day waxaan ku raqsad ka ganaha dibiye iyo qasabada baa laga helay waxa eegay maamul iska jaako qasabada iyo xutuna ma lihin waxaan qorwaan intaas maanta iska haysanaa xal ma helin walba soo raagaan oo waxaan ku meesha de biyaan jirto ciidi jiro oo jam jiro wadaha sabab u taysan maran ma haystaan intaas oo ciidi jirto taa waxaan ka nabiya asal oo ka nabiya dhaqan oo ka nan waxaan ku noolay magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Axmed Macallin Haaruun maxaan kordayeen booyadaha saan ugu biya ka shubana wixii ay noo soo dhaamiyeen baan u cabnaa ciidi naga ma baadho haday doonaan maxaan kordayeen dhowr dhishe la maqnaadaan way jajabaan ilaahay baan iska aamina ciidi naga ma shay baadho maxaan kordayeen dayaga casbaan loo keenay cidna naga soo baado saddex bay naga maqnaataa far bay naga maqnaataa maalin bay naga maqnaataa mar way jajabaan de waxay naga horay meel dheer baa laga soo dhaamiya hadii la doono biya waa la waaya hadii la doono qaar casba la soo dhaamiya qaarana soo baadin baa la soo dhaamiya wixii ay noo keenay ban iska cabnaa ilaahay ban iska aamina waxaan ku noolayna booyadaha meel qasabadna ma lihin booyadahaas aan ku noolay booyadahaas aan noo shaqeeya waxay la daway dhacaysa wax weeyaan mar hadan biyo la soo baarin un caafimaadkoodi la baarin wax weeyaan waxa marbay casaan noqonayaan marbay haday doonaan maxaa kordaya deemee wixii ayagu noo keenaan baan iska cabnaa mar hadan biyo la soo baarin oo la shay baarin dee wax walba imanaya haya way shubmaan dee dawladdu anaga haday biyo dhow noo sameynayso ay baaritaan la waan iska cabi waayada anagu cid biyo noo keentaba ma aragno biyo aan booyadaha ahayn booyadaha waxaan ahayn kuma noolin ba ma isticmaalayagan iska aamina magacay waxa weeyaan xalimad daawo cusmaan waxaan deganahay sheedaha allaahum salaam alayhi waxaan waxaan haystaa awlaad yar yar maanta jimcaha maanta khamiista way waxbu badan tahay waa biyo la'aan lagama dee biyo la'aanta in yaro nus daqiiqo ah dee lama la'aan karayo biyo marka iminka balaag dariiskii baa noo yaala caruurtu wax nagu marirna ma hayno ta kale labadan khaasatan biyaha cisho saddex shanta foosto waxaan cabaa cisho saddex cisho cishona afar cisho cishadan waxaan ku leeyahay aan is idhaahdo galka seefta ka saaro waxaan cabaa shan cisho cishona waa saddex cisho waa afar shawaas marka iminka maantadan oo kale waan biyo la'aa shalay shantii baan waxaan kula inanka la hadlay foosto inkastoo ay qaaltahay biyo nagu yihiin qaal anaga waxaan kula 57 ay tahay haddana waxaan kula leenahay 57 ka hadan madan qalana dooda waxaan ku ubadan haysanayo waxaan kula leeyahay hadana biyo haysin taa horta wax ku haagay ma jirtaba nolosha horta biyo ka dhisan taaba biyo waan u dhownahay taangiida halkaas marayaan oo waxa geyso dhan horta biyo xasheeyay haddii aad maqasho waan ugu biyaha waan ugu dhownahay biyo haddana biyo la'aan baan haysa subaxa saaka waxa xitaa dharkii ku maadhna ma haysano ciyaalka waxa jirka loogu maamul inta kale santu cishe kala chaans ma haystaan waaba khamiista iyo jimcaasi jimcaha khamiista dad biyo la'aan sanad waxaan kula waqtiga waa waxa la had qabarsa ciyaalkiin waxaan kula meeshii waxaan kula yahay wadiga arkayba deeyo xaalkayga wadiga arkay inuu dharka halka iyaalo in biyo la'aan xilligaada waxaan kula hayaa islaam shaqaysana wadarkaysa biyooluhuna doonin ka shaqaysanay waxaan kula yahay dad waxaan ku oran kara gaariga baa jabaad waxaan doonan kara saacada ilaa shalay waan qaraacay ilaa xalay waan qaraacay wuxuu xidhan yahay lambarkiisi de tibiya beelisi ee haraada si wadka haraada inay qadada kaabsan say caruurta ka raasan waa aniga uun marka xagga biyo la'aan wallahi hadda maxaan kula iga wareystaan noloshu biyo ka dhisan tahay waxaan isku sii dabarna walaalma haysanaba dee maxaan kula shirkaan haddii xitaa soo qaaday istiraa shirkaanka weesadaba kama soo haray wallahi waa dib dee biyo waxaan kula kayd bama haysanay maxamed isku sii dibro waa shanta foosteen markaa waxaan kula yaan shan saddex shan haysanayo shanta foosto ku tagan shan iyo toddobaad aan kugu taagan tahay aanad ka hagar baxaynin wallahi meeshaas aan waxaan odhanaa mushkilad weyn baa taala waxay way biyo adoo lacagtaadii dee waxa nin faas haystaa soomaali waxa kuma mahday nin faas haystaa xabab ma waayo inkastoo de shilinkayga kokor wax maanta waan igano iminkada haddaan lacag haysto dee halka haddaan istaago ma helisita ninkasa macmiilkiisa wuu ku odhanaya wixii uu ku odhanaya kiita marka ahay macmiil lahaa maanta macmiilkayga unu dhaamina oo iga biyada yuu ku odhanaya waad ka dhaqaaqaysa macmiilkaaga markaad hadashan anba wuu xidhan yahay anba dee waa laga horreeyey yuu ku odhanaya waa laga horreeyey
أنت سكاور سدد كل شلة هذل أم بدرات هذل ما أنت دامين يا أم با وحورين مال مالين بابون سصوحي دام أبو أورن ليام هراء يدكو كام ورم ما أنت دكو كنت صدي حير ذي بدو حنقوله على حنقول قدني وحن كلن عرض حقوق سيان وعي مركزنا ما أنت أبو خو صور تخصص ذي بع سوني كهراء حقوق كام مركز والله مشكلة بهالقبيات هلا يجوا بيها أنا تشبنا ولا القاري أيهين هذا أنا أطلع